كحنو بدا عص 24 تي في وزيرك وزارد ده هرومانيت عافمات كسومالن احنا قدوميها قد ده كورتاق عابوغ كرارا فراس اي سومالن ايا شغي كلان كيس ديداد اي قد ده سياشان لغو سوصاري قد باي كمديه ان مدسد ده تضباد الله حرار ده مان بحدودها اي سومالن لو داكتو دلالك چاركي دولك اي بدا sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in qof kasto oo kasoo diga garoonka diyaaradaha ee Soomaaliland la gelin doono karantiin 14 maalmood isagoo qof kastana isku qabi doona qarashka ku baxaya wasiirka oo faahfaahinaya qodobada ay soo saareen gudida ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa gudida heer qaran ee u diyaar garowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus kadib markii ay qiimeyn ku sameeyeen ogaha iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriira xanuunka safarka ee coronavirus ee hareeraha dunida isla markaana ay darseen hawlaha loogu diyaar garoobayo lagana hortagayo xanuunka waxa ay go'aamiyeen qodobada hoos ku xusan. Kow, ugu horreyn waxaa bulshada Soomaaliland lagu adkeynayaa inay ka taxadaraan halista xanuunka coronavirus ayna raacaan fariimaha wacyigelinta ah ee loogu talagalay ka hortagga xanuunka ee bahda caafimaadku la wadaagayso bulshada. Labo, gudidu markay qiimeysay xaaladda rakaabka kasoo degaya madaarka Egaan International Airport waxay go'aamisay in dhammaan rakaabka la socda diyaaradaha ee soo gelaya dalka laga bilaabo maanta in muddo 14 casha ah lagu haynayo goobo gaara oo lagu kaarantiinimeynayo muddadaas oo la hubin doono xaaladooda caafimaad, iyagoo rakaabkaasina isku qabi doona kharashka ku baxaya muddada 14 cisho ah ee la haynayo. Saddex, waxa la xiray dhammaan xadka dhulka ee Soomaaliland la leedahay dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya muddo 3 toddobaad ah oo ka bilaabmaya berri oo bishu ay tahay 26 bisha 3-aad 2020 marka laga bilaabo 6 maqribnimo. Waxa kaliya oo kasoo gudbi kara waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agab kala duwan ee caafimaadka iyo wixii la mid ah. Waxaa la xiray qodobka 4aad, waxaa la xiray dhammaan marsooyinka badda ee Soomaaliland marka laga reebo dekedda Berbera oo ay kasoo degi karaan waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agabyada kala duwan ee caafimaadka iyo wixii lamid ah laga bilaabo berri oo bishu ay tahay 26 bisha 3-aad 2020 6 maqribnimo marka la gaaro. Shan, mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda waxaa lagu wargelinayaa inay shaqaalaha ay ka maarmayaan ay faraan inay ku shaqeeyaan guryahooda iyagoo shaqaalahaasina ku jiri doona heegan buuxa. Arrintani ma saameynayso wasaaradaha iyo hay-adaha hoos ku xusan oo duruufo gaar ah awgeed looga baahan yahay inay si buuxda u shaqeeyaan hay-adaha iyo wasaaradaha waxaa ka mid ah kow, shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka; labo, shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda; saddex, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; afar, shaqaalaha madaarka Egaan International Airport; shan, shaqaalaha dekedda Berbera; lix, shaqaalaha wadada Ceelgaaba Burco; toddobo, shaqaalaha bangiyada Soomaaliland; sideed, shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Qodobka ugu dambeeya, lixaad, hay-adaha dowladda ee u xil saaran fulinta go'aanada loogu diyaar garoobayo lagana hortagayo xanuunka COVID-19 ee guddigu soo saartay waxaa lagu wargelinayaa inay cid kasta oo ka dhaga adeegta hirgelinta go'aanadan ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Go'aamadan ay guddidu soo saareen ee lagu sheegay in lagu xidhayo xuduudaha dalka Soomaaliland la wadaago dalalka jaarka sida Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa lagu sheegay inaanay soo gudbi karin dalkana soo geli karin marka laga tago waxyaabaha muhiimka, balse lama shaacin qaadka oo hadalhayn badan ay ka taagneen muddooyinkii u dambeeyey inuu ku jiro waxyaabaha la xidhay iyo sidoo kale inuu ku jiro waxyaabaha dalka soo geli doona. وخضر اسماعيل محمد خضر نمر عبد الرحمن قعيره وركه مقبهيه على قبه دعس نور فرتي في هرقيسه.